xeerkaasi uu dhaqan kale waxaa ka soo baxay waxa weeye qodobo iyo qodobo culimadu aada weyden ay yidhaahaan waxay ka hor imanaysaa sharcada islaamka dad islaamaynimaa wixii sharcada islaamka hore iyo dastuurkeenna xaraamtimeeyey inuusan dhaqan gelin wixii qodob ahaa ee ka hor imanayay waxaan ku heshiinay culimada inay soo qoraan laysla eego wixii sharcada ka hor imanaya in laga bedelo oo laga saaro anaga culimada iyo guddi culimada guddi wasaaradda awqaafta kariqaalka guud guddida shuruucda ee golaha waxay isla eegayaan qodobada ka hor imanaya sharcada islaamka wixii sharcada islaamka ka hor imanayaan waxba jiraan waa laga saaraya qodobada golayaashaas wasaaradda islaamaynahay wixii dastuurku yahayna waa lagu dhaqmayaa waanu ku dhaqmanaa marka waxaanu ku heshiinay culimada inaanu isla eegno wixii sharcada islaamka ka hor imanaya aanu ka saaro oo isla saxno dee haddana waxaan kusoo u dhiibayaa aada iyo aadna waxaan uga mahadnaqanaa culimada dalka xaq bay leeyihiin wixii sharcada ka islaama inay hortaagaan oo ay yidhaahaan waxaas sharcada islaamka annaguna waxaa nagu waajiba culimada inaanu maqalno oo la tashano oo shuruucda la samaynayo intaynu sharci noqon aanu kala tashano taana waanu ku heshiino markii aanu sharci samaynanaba wixii shareecada islaamka ka khuseeya culimada waanu kala tashanana markii ilaahay ka waramayo ummadda islaamka wuxuu waa amruhum shuura baynahum waka muslimiinta arrintoodu waa wada tashi waxaanu u mahadnaqaynaa ugu horey ilaahay subxaanahu wa tacaala dad islaama inaga dhigay waxaanu u mahadnaqaynaa shirgugeynka golaha wakiilada ee somalilan oo isku dhanoo maanta halkan aan kula qaadanay oo lagaga wada hadlayay arrintii maalmahan miidiyaha iyo bulshadaba aadka ugu jirtay xeerka kufsiga intaa uu guddoomiyuhu sheegay ayaanu ku heshiinay waxaanu ku heshiinay in inagoo wada jira dib aynu isla akhino hadday tahay culimo hadday tahay garyaqaanka guud hadday tahay wasaaradda awqaafta hadday tahay golaha wakiilada dadka ugu qaybsan shuruucda dhammaantiin marka wax kaloo lagu dareyaa ma jirto waxaa hadalku ku kooban yahay waxaa laysla gartay oo laysla qaatay in dib loo akhriyo culimada nuqul la siiyo culimada iyo dhinacyada aan sheegay iyagoo isla jira in si wada jira loo akhriyo oo wixii dhaliil sharciya xagga shareecada ku saabsan si wada jira looga saaro waxaan intaa ku darayaa hadalka waa la dhameeyey xeerarka bani aadamku ama dadku ay dejiyeen waa laba nooc wax shareecada ka hor yimaada iyo wax shareecada waafaqa ama aan khilaaf ahayn xeerka shareecada ka hor yimaada allah ina abuuray baan inoo ogolayn innaguna muslimiin baynu nahay ilaahay baan rumaysannahay ilaahay baan inu hoggaansannahay waxaan alxamdulilaaha in madaxdeennii iyo culimadeennii iyo dhammaan aan isku wada waafaqnay in wixii shareecada ka hor yimaada ama khilaafsan xeerkaasi ku jira in laga saaro iyo isfaham ka yeelano hadalladii maalindhoto meesha ka dhacay ee runtii saxaafadda iyo baraha bulshadaba ku jiray haba ahaato wax waxaa laga tirsanayay culimada ama waxaa laga tirsanayay golaha wakiilada taasoo runtii aan siyaa u sii weynay laakiin u baahnaa in culimada iyo shirgudoonka weliba shirgudoonka aan ugu mahadnaqayno inuu isagu casuumadda lahaa baaqa yeerista lahaa soo dhaweynta culimadana lahaa culimaduna ay ka cajiibeen runtii iyagoo isku duuban sidaa la sheegayna ay isu celceliyeen arrimihii dhacay iyo siday u dhaceen islana fahmeen maanta inay danta ku jirto maslaxaduna ku jirto siduu ilaahay nafaray subxana wa tacala lagu dhaqmo mar walba culimadana waa nagu mahadnaqaynaa ugu mahadcelinaynaa